wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka TV-ga wadaag qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa fariin ku saabsan dhalashada nabi maxamed naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee u diray bulshada soomaaliyeed dowladda soomaaliya ayaa mamnuucday baahinta wararka la xiriira al-shabaab madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa kulan la qaatay culimada diinta soomaaliyeed askar ayaa ku dhimatay qarax ka dhacay buuraha galgala awoodda milatariga soomaaliya ayaa la sheegay inay ka saran martay waddamo ka tirsan yurub guud ahaan warkaas ka daawanayseen TV-ga wadaag waa naga inta